kulanti wanaagsan oo dhowaan daawadayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan ku soo dhawaada barnaamij ka mid ah barnaamijyadii aanu ku eegaynay dagaalka magaalada laascaano oo maalintii afraad galay waa 9-kii bisha 2-aad 2023-ka dowladda maraykanka ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xaaladda ka taagan magaalada laascaano sheegtayna in ay daruuri tahay in dagaalka la joojiyo iyo hubka culus ee loo adeegsanayo bulshada rayidka dhiigga daadanaya haatan la joojiyo sida ugu degdegga badan haddaba ma aha markii ugu horreysay reer galbeedku arrintan ay ka hadlaan waxaan idiin haynaa hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ee UN ta hoos yimaada oo arrintan ka hadashay iyo weliba press statement press release ay sameeyeen si wada jira beesha caalamka ee xaruntooda ay tahay magaalada Muqdisho ayaanu eegi doonaa faarax aw cismaan oo kanada jooga ayaa arrintan aad iyo aad ula socday oo aanu ka wareysanayna haddii la yiraahdo sidiiran ila soo dhaweeye faarax ku soo dhaweyna walaal faarax haddii aynu eegno inta aanan wax kale u gudbinin intaad la socodsi dagaalku maalintii afraad ayuu galay shacab soomaali baa dhiigooda daadanaya maxaanu kala soconaa sawir guud ka bixi balan wallaahi horta soomaalida waxay tiraahdaa yani war iskuma moogna soomaali meelay joogtaba information age iyo internet iyo xilli waxaynu ku jirnaa wax walba by the minute lala socdo oo dad goobaha jooga ama gudaha jooga ay soo tabinayaan war kastana laba interpretation buu leeyahay markii arrintu weliba conflict ka taho laba qolo ku hardamayso waxa loo tartamayaan waa cuquusha dadka qof walba inuu ka dhaadhacsho inuu koos saxsan ku taagan yahay laakiin xaqiiqda meesha taalla waxay tahay magaalo dad shacaba degan yihiin dad dhaqan ah ay masiirkooda inay ka tashtaan u fadhiyaan la ogaa in shir meesha ka socday shirkaasina go'aamo ka soo baxayaan maalintii go'aamadii inay soo baxaan ay ahayd hiirtii waa beri si looga hortago go'aamadaas oo unfavorable malaha somaliland u arkaysay weerar lagu qaaday arrintii halkaa ka bilaabantayna ilaa maanta waa socotaa marka waa conflict unnecessary ahaa dhiig muslim oo soomaaliyeed dhinac walba uu ku daadanayo xaaladaha soomaaliya maanta heerkeedu maraynaan wax loo baahnaa ma ahayn arrintan yada aad iyo aad baa maadsan tahay daawadayaal waxaanu eegaynaa haatan bal wararka ugu dambeeyey ee kasoo baxay maraykanka iyo sida uga hadleen faarax markaanu eegno wararkan human rights oo ay soo saareen intaan u gudbintan maraykanka sida aad arkaysaan daawadayaal halkan waxaa ku qoran in shacabka barmagedada madaaficda lala beegsanayo sida ugu degdega badan loo jeedsho arrintaanu maxay oga dhigan tahay madaxtooyada somalilan markaad eegtid iyo salaadiinta oo il gaara ku haya xaaladda laascaano iyo inay laascaano haatan caalamkii uu ka hadlayo state departmentiga ay ka hadlay soo dhow somalilan muddo 30 sano ay waxay iibinaysay caalamka ka iibinaysay inay dowlad gooni u taagan tahay la dulmay inay yihiin oo rejiimkii siyaad barre iyo koonfurta ee dulumtay dhacdada marka maanta dhacday waxay dhabarjab ku tahay 30-kii sano wixii ay ka shaqeynaysay bay dhabarjab ku tahay waxaa soo baxay maabkii ama khariidadii somalilan ay caalamka ka iibin jirtay khariidad ka duwan waxaa soo baxay cooskii iyo victimhoodkii ay sheeganayeen inay jiraan dad iyaga victim u ah oo mataqaanaa xoog la rabo in mataqaanaa dalka la kala goynayo dhinacooda ay kusoo raacaan taasina waxaad moodaa siyaasad ahaan inay backfire ku samaysay rejiimka ama dowladda u hogaanka u ahayo muuse biixi oo aad moodid wadamo badan oo caalamka ka ahaa arrintu mar hadday gaartay human rights mataqaanaa commission inay qoraal kasoo saarto tirabaarkanha la sameeyo ama state department uu ka hadasho ama intaasoo dal oo international community oo soomaaliya isha ku haya ay ka hadlaan yacni waxay gaartay mustawe ka baxsan waxaynu naqaanay ama wixii soomaalida ku sheekaysan jirtay ama wixii soomaalida dhexdeeda ahaa wagaag qoraalkan haatan halkan ku qoran waxaad ahay dadkii ugu horreeyay oo arka maxaad inooga sheegi kartaa af soomaali marka loo bedelo qoraalkani dee wuxuu muujinayaa in human rights commission ay ka warqabto waxa halkaa ka socda ay sheegayso in loo baahan yahay si degdeg in baaritaan loo sameeyo dadka halkaa ku dhintay oo dagaalkaasoo ka dhexeeya security forces iyo beel marka inaysan wixii isku dhigman xataa iyagaba cadaynayo ay tahay beel iyo waxay isdagaalayeen niman dowlada marka markastana markii dad shacab ah oo beel ah oo deegaankoodii jooga iyo rejiim ciidan leh oo ciidankiisii aalaadkii milatariya ugu waaweynaa iyo madaafiic uu la dhacayo magaaladii iyo civilianskii ood u jeedid maanta dhaawacii in laga gurayey laga keeno laascaanood garowe laga gurayey oo xamar loo qaadayay runtii waa nasiib darro inteeda la-eg waana arrin dadkii walaalaha ahaa oo deegaanka wada deganaa
متقانا عداوة جيري دونتا دحقلين دونتا وح يعني أي كوس أه أو أي أديجيس أما وح وناجا أو لقد حلينا إيسن جيري مركا بلاي أفر لقبتي لها ده أرنتن سيدو قد أخصب بدن إن علادة لو جوجيو دادك أولا لها أحنا إنتي هذا كلا جارتي إن كحن إن إسسي كلا جارن أو نعيب جامورا أو جيرا أي نقطة أو بحيطة ولا دباطة إنتان كبادن كوس كريسا way hay aan far cada ma soo taa dawo yaruha xusid mudan aan in Soomaaliland ay iska fogaaysay diideena inay halka xusuuq ama dhig ay ku daalisay ayna sheegeen waa si hadal ku dhigeen inay la dagaalamayaan argagixiso taas oo ka caraysisay dadka deegaanka iyo waliba salaadiinta halka ku shiraya hagaag hadii aynu eegno arrintaas aanu ka soo tagno dawo yaruha kale oo xusid mudan aan in international community ga xaruntooda ay tahay magaalada Muqdisho ayaga laftigooda ay ka soo saareen and joint press statement oo xilli aad oo shir saxafadeed wada jira todobaadii bisha haatan ku jira 2023ka and wadamada arintaas qaybta ka ah ee doonaya ee ku dhiriyay inay la joojiyo dagaalka caruurtu ay ku dhimanayso waa sida hadalka loo dhigay ee civilianka oo ah bulshada rayidka ay guud gaar ahaan ciyaalku ay ku dhimanayaan in si degdeg ah loo joojiyo wada hadal lagu dhameeyo ayaa waxa ka mid ah African Unionka Belgium Denmark Djibouti, Egypt, Ethiopia, Egad, and Italy, Ireland, Japan, Kenya, Kingdom of Saudi Arabia, Netherlands, Norway, and Russia, Qatar, American, whatever, Dalkan, English. Ayakam da. Waxad muda farax in caalamku u ilgaara ku hay xaaladda halkaas ka taagan oo maalintii afraad gashay dowladda Soomaaliya laftigeeda ayaa ka hadashay ma ku muuqataa in ay haatan ay fursad haysato Somaliland gaar ahaan maadaama ayuu ay 30 sanadii la soo dhaafay dowladnimo iyo hub iyo hantiba ay ayagu markaas ay haysteen meesha qolyahan kale markaad eegtid xaaladoodu ay leeyihiin dhalinyaro ishubaysay inkastoo ay leeyihiin Puntland iyo meelo kale looga soo gurmaday waase ayagu hadalku u dhigeen inay Somaliland ay muujiso xilkasnimo oo ciidamadooda oo dhan ay kala baxdo oo fursad la siiyo nabadda odayaashaana dib ay isugu noqdaan wada hadal lagu dhameeyo dhiigga mar u soo daadan muhiimad intee leeg bay leedahay islaad horta international community ga Soomaali jooga arrimaha Soomaali ka dhaca oo masiiriga ah badana hal cod bay ku hadlaan warqada hadda aad la wadaagtay dadka daawanayaan oo warqad nooc ah ku saabsan hadalada adag baa ku qoran runtii oo aysan Soomaaliland ku farxaynin dowladahoodeena dadkan wakiil ka yihiin admin safiirka jooga markuu u saxiixo oo press release-kaas qayb ka noqdo waa hadalkii dowladdiisii safiirku wuxuu wakiil ka yahay dowladdiisa wuxuuna wakiil uga yahay madaxweynaha dalkaas inuu la xiriiro marka waa arrin level oo diplomatic ah waaye oo siyaasadeed heer siyaasadeed uga warqad u qoran tahay taa waa taa waxa meesha ka socda runtii qof kasta oo muslimna qof kasta oo Soomaali ah wuxuu ku farxaya ma aha dowladda Soomaaliland waxa waye waxa jira fiir dhinaceeda ah oo fiirkaasi wuxuu ahaa haddii Soomaali sol iyo sanaag iyo ceyn deegaankan dadka degan ay yani dhulkoodii hantaan oo masiirkooda ka tashtaan dowladnimadii ay sheeganaysay 30 sano Soomaaliland inay halka ku burburayso marka baqdintaas baa waxay keenaysaa yani bahalkii awooddan muquuninta ah iyo regionka anaga u talinada laakiin taasi ceeb ay soo saarto ceebta soo saartay waxay tahay picture-kii laga bixin jiray Soomaaliland oo ah waddan ku yaala geeska Afrika oo is maamulay oo democracy leh oo nabada sawirka degan baa soo baxay ka duwan baan leeyahay sawirka ka duwanna go'aanka uu qaatay Muuse Biixi iyo inanka ahin labada nin iyo inataani ragga ciidanka arrimaha gudaha iyo military-ga iyo kala haysta madaxweynaha ah saddexdooda go'aankani iska leh waxa weeye dhaawac bay u geysteen arrintii kooskii Soomaaliland hadda saa hadalka u dhigo dhaawacaasina dhaawac ma noqonayo temporary ah wuxuu noqonayaa dhaawac permanent ah maxaa yeelay dadkii waa la kala dilay dad marka isku soo noqon doono dialogue samayn doona oo waxbaan wada yeelanayna dreamkaasi halkaas ku dhimanaysa marka caanadaata waa la daba qabtaa Soomaaliland inay isdaba qabato maamulkeeda ka hadlaya shacabka ma hadlayo shacabka Soomaaliland culimo iyo cuqaal iyo shacab way hadleen raali inaysan arrinta ka ahayn way sheegeen weliba dadka deegaamada isla wadaaga oo sanaag iyo togdheer iyo mataqaan sool wada degan oo dhinaca heybta kale oo maamulka Hargeysa ah yacni shacabkoodu waa hadleen oo dad fahamsan weeye
godagtu dhibka ay leedahay iyo yacni saameynta ay keenayso dad masaakiin oo waxba galabsan bari aan bay keenaysaa aan mataqaan la daba qaban karin. Marka in caqligu shaqeeyo arintan Soomaaliland ku andacoonayso oo ah argagixisma la dagaalamayna ee isimo waa wax u gub ah dhaqanka Soomaaliga, cuqaal iyo guurti iyo isimo in la yiraahdo waa terroristiyaal. Xataa languageka la isticmaalayo oo maamulka Soomaaliland isticmaalayo language yacni ay dad ku soo jiidan karaan runtii maaha. Faarax kan kale markaad eegtid waxaa la arkayay dad magac iyo maamuus kule bulshada oo la dagaalka ha la galo oo dagaal ha la qaado ayaga laftigooda arrintaas uma qabato soo maahan, waxay ahayd in cimaamada la saaro dabka la damiyo. Dhinac kasta mas-uuliyadda waa fuulaysa, of course qofku hadduuba caaqil yahay, laakiin dad shacaba oo meel fadhiya oo yiri masiirkiya ka tashanayna oo shiraya tan kale oo isqaban keen waxay tahay Soomaaliland 15 sano ay xukuntay magaalada Lascaanood iyo gaarkeeda. Marka that means awood military bay ku haysay shacabkana waxa weeye iyaga masiirkooda hoggaanka u hayay. Dadkii saas ahaa oo ay lahaayeen shacabka ayaga yihiin maamulka ayaga ka tirsan yihiin maanta in hoobiye lagu soo weeraro waxay la mid tahay tii Hargeysa ka dhacaysay iyo Burco iyo ka dhacaysay oo dadku qaxayeen. Maanta dadkii maantada ahaa duurkay u qaxeen deegaamada u dhowdhow oo ku deersan bay u qaxeen ama dhinaca Sanaaga ama dhinaca Sool ama dhinaca Buuhoole ama dhinaca Garowe ah. Dhaawaca dadka la keenayo iyo dadka gudaha Lascaanood cisbitaalka ku dhibaataysan oo aan access inay helaan daawo iyo u haysan iyadana waa laga soo warramayaa. Arrimahaasi marka arrimo wanaaga ma aha waxa meesha ka dhacaya. Marka labada dhinacba mas-uuliyad baa saaran inay de-escalation sameeyaan oo arrinta la joojiyo colaad. Soomaalina waa la ogaadayo wax colaad wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho, xoog cid laguma qoonin karana ma jirto. Soomaalidu dad kale adkaada sideedaba ma aha, dhaqan uma lihin. Marka in arrintaa la daba qabto wixii dhintay oo wiilasha yararka oo labada dhinacba ka dhimanaya waa jiilkii mustaqbalka dalkan uu noqon lahaa labada dhinacba, ama Soomaaliland ah ama Sool iyo Sanaag iyo Caynba. Marka arrintani arrin xataa dadka Soomaalida kale oo gobollada kale jooga oo cuqaasha oo culimada inay hallaan oo arrintan nabad ku baaqaan iyo joojin colaadan mas-uuliyad baa qof kasta saaran. Faarax waxaa kaloo waajisay dowladdii siyaad barre iyo waxay gobollada qoyi ka geysatay iyo tanina isbarbar dhigaysay la yaabaa dad daawanaya oo waalidiintood iyo ubadkoodi lagu laayay dowladdii milatariga ahayd ee galwadeenka ahayd ee dilkoodii adeebur ama Hargeysa ahaan lahayd ama meel kaleba inay yidhaahdaan laba wax oo aan isbarbar dhigin ayaa isbarbar dhigtay dagaalkaas intuu socday, jamhuuriyadii SNM dowladdu ay kula jirtay iyo arrinta haatan dhacday oo dhowr maalmood socotay wax la isbarbar dhigi kara maahan. Dhinacaad ka rarantay, maxaa uga jawaabin? Dhinac inaana ka rarnayn waxaa muujinaya anigu dadku waxaan ahay aada iyo aada simbathiga u siiya shacabka gobollada waqooyi ee qirsan xasuuqii loo geeyey oo rejiimka siyaadari u geeyey harta Shiikha iyo Xarshin iyo dadka markay u qaxayeen ka warqabay waqooyi ku noolaan jiray berbera ku noola arki jiray yani rejiimka siyaadari dhibka uu meesha ka geystay. On the other hand waxaan rabaa inaan caddeeyo waxaan ka mid ahay dadkii victimka anigu rejiimka siyaadari u ahaa curudkii aabahay walaalkay aniga aabahay ahay soo korsaday ee Jabuuti lagu dilay ragga ka dambeeyay Ismaaciil Cumar Geele iyo Daahir Riyaale oo Soomaaliland mar madax ka noqda ka mid ah inankaahin wuxuu ahaa ninkii gobollada Puntland markii dadka shacabka ku nool gaalkacay ee garow wax ka xasuuqayay. Arrintu marka cid malaa'ig ah iyo cid ka mataqaana nadiifka ah wixii dhacay ma jirto. Soomaali badan bay ku dhacday. Waan ugu horreynay dhibaatada wilin Soomaaliya koonfurta dhibaatadii waa haysataa ishuugu marka waxay tahay hala kala badsaday dhibku Soomaaliya waa wada gaaray. Laakiin waxaa laga filayay shacabka Soomaaliland ama dowladda Soomaaliland dadka hoggaanka u haya maadaama dhibaatada intaa la eg shacabkooda ay soo gaartay oo ilaa hadda ay ka cabanayaan oo kasoo kaban la'yihiin inay fahmaan inaan dulmigu uu yahay wax in laga fogaaday ay tahay inay fahmaan awood dowladeed inaan loo adeegsan dad shacaba inaan loo adeegsan inay fahmaan tay maanta sameynaya waxa weye marka wixii ay iyagu shalay diideen oo ku khasbay Soomaaliya ka goona inay dhahaan oo dhibaatadii soo gaartay oo xaqiiqa inay soo gaartay oo anigu aan qirayo inaysan maanta dad kale ku diyo taasaana maanta meesha ka dhacaysa. Wahagaag daawadayaal, waxaan isku dayna haddaan ahay Brit Somali TV inaan soo casuno dhinaca kale ee Somaliland oo markaas ayaga laftigooda fikirkooda aanu dhegeysano su-aalana aanu weydiino nooma aysan suurtagelin inaanu soo casu martiqaadkaas ay naga aqbalaan. Dadka qaar mashquul bay ahaayeen, qaar waxay yidhahdeen waa arrin xasaasi oo dooni mayna inaan ka hadalno, qaarna waxay yidhaahdeen maba dooninaba arrintaas inaanu faragelino, haatan waa arrin dowladda u taala. Ra'yigooda ku qadarinayna, laakiin kana sanmayno oo joojin mayna inaanu baadi goobno bal qof magaca dowladda ku hadlo oo markaas xaaladda jirta aanu ka wareysan haddii la yaado. Faarax Cismaan baa u mahadcelinaya, daawad Aadan ku mahadcelinaya barnaamijyasha ayaanu ka samaynayna joogto ah
وحاول انه صدر دقالك ما انت ماشي عمر اي خساره وحو قيستي وحن ندوني ان شاء الله تعالى نبي صوب انه وراركي ودن بي ايه انا تاكو سابسا وما حتنتين